maamulka gobolka u dalkeen degmada Buurama odayaal waxgarad siyaasiyiin aqoonyahanno iyo haweenweynaha kala duwan ee gobolka awdal ayaa waxay maantaasi wada jiro u taageereen khudbadii u dhawayn madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ka jeediyay shirki wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya ee ka furmay dalka Djibouti waxayna sheegeen in khudbadda madaxweynuhu ahayd mid taariikhi ah isla markaana ay mar walba heliyo hoola garab joogaan madaxweynaha Soomaaliland madaxweynayaashii hore Soomaaliland dubin kari waayeen iyaysoo qodobada uu ka jeediyay shirki wada hadalka Soomaaliya Soomaaliland iyaanu ku soo dhaweynaynaa waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow aw guuriya baan leenahay aw guuriya baan leenahay waxaan kala oon ku soo dhaweynaya oon meeyarka Buurama leeyahay madaxweynaha ku soo dhawey gobolka Awdal ku marti qaad baan leeyahay meeyarka magaalada Buurama iyo bara saabka ha keenan halkan aan ugu dabaaldegaynaa oo ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixina aad iyo aad baan u hambalyeynayaa anigu Muuse waka maanta soo baxay nimankii meelaha hoosta ka googaxay oo aad baan u hambalyeynayaa warkuna wuxuu dhigaga dhan yahay haddaan nahay shacabka reer Buurama duqeydiisii iyo shacabba waxaan ku taageersannahay mowqifka madaxweynaha iyagu iska taagay Muuse Biixi madaxweyne Ismaaciil Umar Geele waa nin weyn waa odayga Soomaaliyeed baan leeyahay ninkaasi isagana waan mahadcelinayaa Soomaaliland waxaan leenahay talaabadaad qaaday waa mid loo baahnaa waa mid muhiim ah waanu taageersannahay inay ummadda Soomaaliyeed wax kasta wada hadal ku dhameysataan taageersannahay Soomaaliland bay kulli wax isaga jiraan insha Allah biidnillaah si khair qabta waxaan ka codsaynaa reer Soomaaliya walaalihiin inay na sii daayaan oo na fasaxaan aqoonsigeena na siiyaan kulli wuxuu ka turjumayaa uu shacabka soo doortay uu ka turjumayaa iyagu wixii ay jecel yihiin iyo qadiyadooda halka ay taagan tahay marka qadiyada Soomaaliland ma halka ay taagan tahay waynu ognahay ugu soo dhaweynaa oo taageerinaa sida uu bareerka uu bareeray ee ay madaxweynaha ka horreeyay ay u bareer waayeen waxaan leenahay si fiican baan u taageersanahay si fiican baan u garabtaa waxaan halka ka cadeynayaa shacabiga Soomaaliland guud ahaan gaar ahaan degmada Buurama afka ay ku hadleen inuu yahay afka ay ku taageerayaan qudbadii madaxweynaha ka soo baxday oo ah wixii loo igmaday kulli anagu halkan waxaan maanta ka oranaynaa oo kaliya shacabka iyagu taageerada ay muujiyeen inaan kala qayb qaadano kaliya annagoo weliba sidaas muujinay xanuunka jira awgii boor iyo xero haddii la ganaqsan lahaa ganaqsaday oo soo bandhigay oo suuq geeya Soomaaliland oo arikeedii from begin ilaa bilow ilaa imika maanta ay joogto aan hal dhaafin waanu ku taageersanahay waanu ku taageersanahay mahad waxaan u naqayaa wixilinayaa mahadcelin u samaynayaa waanu mahadcelinaqayaa shacabka gobolka Awdal oo dhammaantood isku raacsan kuna taageersan sida qiimaha iyo qaayaha leh ee madaxweynahoodu u hadlay waa Cabdilaahi Daahir wa ICTV-ga caalamiga saab magaalada Buurama PC waa application ku sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankiina loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank haddaba la soo deg abka PayC